soo dhawaada walaalay mar walba walaalkii aan iftaa idinna soo dhawaada mar kale waa kooxma maanta xoogaa casharkii oo aan soo gelinayay sharaxaadii waa ka gaari waaye oo xoogaa howlaha dunida isaga mashquulay haddaa taa xili dambe ay tahay laytaama ay tahay laakiin insha allah waxaan idinna soo sheergareynaa kole haddii ilaah yiraahdo qaabkii aan u isticmaalayay dembroolkeygii iyo saliideeda insha allah marka waa kaaya aniga awal hal xabo kanaan isticmaali jiray laakiin hadda labadan aan isticmaalaa kan xoogaa maasha allah labadooda waa isku size waaye laakiin kanaa xoogaa maasha allah dhibci waxay yihiin madaciisa haddaa madaxa ku riixa xataa zaid xanuun misaas mi samaynayo nano moolaa tacmula markaasaas ugu dhejiyo mudcaha inay naqanayaan camal u egtahay xoogaa aysan madaxa gudaha u gelayn laakiin kan markaa ku dhejiyo zaid oo i xanuujinaa lano ma naqanayaan madaciisa mafahanta soo marka hore kana waxyar ku dhejinaa kan markaa ku dhejiyo waa maasha allah oo xoogaa la qabsado lano kan maasha allah waay madaciisa xataa waxa waaye zaid uma waaweyno oo si nool kama fe kan hadda 0.5 waaye kanna 0.5 waaye laakiin 0.5 kan xoogaa inuu ka yaryaryaha umalaysaa waana xoogaa inuu ka casrisan yahaan dareema marka isaga marka hore ku buskicinaa boorkaa looga qaadayaa boorqaad ma dhihi jirno marka intaan kan kale si fiican loo marinin kana jidka loogu furaa kan marka jidka ugu furo xoogaa kan la qabsado markaasaa kan kalena looga shaqeynaa insha allah hadii ilaah yiraahdo wallaahi iftartiin dhigiisa waxa waaye sheekada saamaan ka bedelnaanaysa waxaan umaleynaanaya 0.1 inaan dalban doono at okay marka sheekada waa isku dhammaatay marka waa idinka ka cudurdaarinaya kolley qaybta lixaad maanta inaanan soo gelinin laakiin insha allah biidin ilaah haddii ilaah yiraahdo beryaan soo geli doonaa haddii ilaah nafta baaqiya ka dhigo su-aalo iyo fikrado anoo qofka wax nagu soo siyaadinaya xataa waa rabnaa ma diideyno dad badan waxaa laga yaabaa baasha aana fikrad ka haysanin inay u baahan yihiin in fikrad laga siiyo inay u baahan yihiin inay rabaan ay cabsanayaan waxaas oo dhan marka insha allah wixii ana a awoodo oo khibradeeda ah waa iyada ka faa'iiday waan kula sheer garaynaa aniga wax shuruuda kuga xiran maan marka walaalkayga cabsanaayo yaa ninkii seexdaa si cisdibir ama la dhihi jirno waxaan waa saliid mafahanta saliiddan waxa waaye maanta hadday waxa waaye intay cusub tahay haddaadan ka faa'iidaysanin beri waxaa laga yaabaa waxa waaye inay waxaan isbedelaan koobi badan iska yimaado wixii iska dhib bataan so marka jaaniski intoo ka faa'iidaysan kartid marka hore aa waqti u hayst yuusan cabsi kaa tagsiinin intaas waa iga waano naga been ma kuu sheegaay turki karoon waa ku haystaane turkigeeba iga badbaadaysa maa saxaan ku diida marka ya dambrowkeyga waa yimaada marka the time is turki karoon xilligii turki karoon waa marka tinta xiirneed waa soo dhalatay aday kuu taala yaa sheekada doqonii cawaamada ay mari jirtay islaamaka saas soo madhijan yaa bakhiili nin beesadiisa isku quurina bidaar lahay maree sheekada saaxiib aday kuu taala jawiga waa laga tegay
dana hala subkaday isticho ku dambeeyso lagu subkay waay lagu subkay ambadana nee dhagelayso madax wa dareemi aan ku dhawaa dareemi macankeeda leh dowlo wa maxsan tihiin bisamoof.